waxaan oo wanaagsan daawade meel walbo aad joogtid ku soo dhawow qaybta koowaad ee falanqaynta ku saabsan guud ahaan caalamka waa 7 bisha 10aad sanadka 2022 kooriyada waqooyi maraykanka jaban kooriyada koonfureed xisadahaadu adag ayaa dowladahaas oo idil ka dhex taagan dhoolatuska maanta oo jimcaha ay bilaabeen maraykanka iyo kooriyada koonfureed iyo xasaradda halkaasi ka taagan waan eegi doonaa jawaabta dowladda ruushka ee ka bixisay hadalka madaxweynaha dowladda ukraine ee ah in waddamada gaashaanbuurta naato duqeymaha ka fuliyaan gudaha dalka ruushka go'aanka ay gaareen waddamada midooda yurub ee kulanka yeeshay iyo arrimo kale ayaan qaybtan ku falanqaynayaa ku soo dhawaada mar kale falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee maracadda show ha hilmaamin inaad like saarta muuqaalka ciidamadii dowladda ukraine waxay u muuqanayaan in ay helayaan dhiirigelintii ugu weyneed maalintii shalay waxaa gacanta ay ku dhigeen dhulkii ugu badnaa oo ay ku hayeen ciidamada dowladda ruushka kana tirsan gobolka qeyrsoon gobolkan wuxuu ka mid yahay 4 gobol ee ruushka laga mindhagay kadib markii afti dadweynaha halkaas ay ka dhacday madaxweynaha dowladda ruushkana uu saxiixay in qeyrsoon uu ka mid yahay dhulweynaha ruushka afayeen u hadashay ciidamada dowladda ukraine ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadooda guulo ay ka gaareen aagaga dhanka koonfureed ee dalkaasi ukraine waxa kaloo ay sheegtay in ciidamadooda ay gacanta ku dhigeen ku dhawaad 400 oo kilometir oo laba jibaaran weliba kana tirsan gobolka qeyrsoon tan iyo horaantii bishan oktoobar 7 maalin ee la soo dhaafay howlgallo ay sameeyeen ayay ku qabsadeen dhul intaasi la eg waxa kaloo ay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen 29 magaalo oo ku yaalla gobolkaasi qeyrsoon iyo sidoo kale gobolka doniski sida lagu sheegay war saxaafadeedka ka soo baxay ciidamada ammaanka ee dowladdaasi ukraine ciidamada ruushka ayaa halkaasi ku sugnaa gaar ahaan gobollada dhaca dhanka koonfureed iyo dhanka bari ee dalkaasi ukraine waxaa kaloo lagu warramayaa in dagaalo xoogan maanta oo jimca ay ka dhaceen gobolkaasi qeyrsoon ciidamada dowladda ruushka ayaa duqeymo xoogan waxa ay kaga jawaabeen howlgallada ciidamada dowladda ukraine ee dhanka gobolka dhanka bari marka la eego gobolka lohansi guddoomiyahooda ayaa isagoo la hadlay warbaahinta waxaa kale oo uu sheegay in magaalada lagu magacaabo haray kiifka oo ka tirsan gobolkaasi lohansig ay maanta gacanta ay ku dhigeen waxaa kale oo uu sheegay inay isu diyaarinayaan in ay qabsadaan magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka lohansig gobolka lohansigna waa gobolka ugu weyn oo ciidamada ruushka ay ku sugan yihiin marka la eego gobollada kale ee zaborojia kherson iyo sidoo kale gobolka doniski dagaalkii sacadihii la soo dhaafay ka dhacay gobolka qeyrsoon wuxuu horseeday in taangiyadii ugu badnaa ruushka ciidankiisa laga gubo laga qabsado magaalooyin dhowra sidoo kalena waxa ay sababeen in ciidamada dowladda ukraine dhankooda khasaare uu soo gaaro ruushka dagaalkan wuxuu kaga jawaabayaa oo keliya duqeymo xooggan oo gantaaladiisa iyo diyaaradaha dagaalkaba ay fulinayaan guulo isdaba jooga ayay sheeganayaan maalmihii ugu dambeeyey ciidanka dowladda ukraine oo u muuqanaya dhiirigelin inay heleen sidoo kale ay helayaan xogo muhiim ah oo dhanka sirdoonka ah taasi u sahlaysa inay deegaano kale iyo magaalooyin kale gacanta ay ku dhigaan laakiin hadal si weyn kaga cadhaysiiyey dowladda ruushka waxaa jeediyey madaxweynaha dowladda ukraine Vladimir Zelenski madaxweynaha dowladda ukraine Vladimir Zelenski wuxuu ka dalbaday madaxda wadamada gaashaanbuurta NATO iyo dowladaha awoodda leh inay bilaabaan in duqeymo ka dhana ruushka ay ka fuliyaan gudaha dalka ukraine iyo sidoo kale gudaha dalkaasi raashka laakiin dowladda ruushka arrintan waa ay ka jawaabtay mas-uul u hadlay xukuumadda kremlinka ayaa sheegay tani inay tahay baadi goobka dagaal weyn oo caalamka oo idil ka dhaca jawaabta dowladda ruushka waxay ahayd sidatan haddii waddamada gaashaanbuurta naato midkood uu sameeyo howlgal ka dhanaa ciidamada dowladda ruushka ee ku sugan gudaha dalka ukraine ama deegaanada xuduudda dhaca waxay ka dhigantaha baaqa ku aadan bilaabitaanka dagaalka saddexaad ee dunida afayeen u hadlay madaxtooyada dowladda ruushka ayaa sidaasi sheegay waxaa kaloo uu sheegay Dmitri Peskov in ciidamada dowladdaasi raashka xitaa haddii waxyeello ay ka soo gaarto mid ka mid a duqeymaha waddamada gaashaanbuurta naato in jawaabtooda ugu horreysa ay noqon doonto bilowga dagaal kale oo saddexaad oo ay waddamada caalamka oo idil saadaalinaynin caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka dhalanaya dowladda ruushka si weyn ayay kaga cadhootay dalabka madaxweynaha dowladda ukraine iyo maamulkiisa oo ku aadan in waddamada gaashaanbuurta naato dagaalka ay ku soo biiraan yacni waxay ka dhigan tahay fadlan haddii aad tihiin waddamada gaashaanbuurta naato markaan idinka ayaan idiin baahannahay inaan idinku soo biirno sheekada waa ay ka gudubtay waxaan idinka dalbanaynaa in aad qayb ka noqotaan duqeymaha ka dhanka ciidamada dowladda ruushka taasina jawaabteeda iyo caqabadaha ka dhalanaya ma ahan mid la mahadin doono oo ruushka hadda waxayba ka maraysaa waxaan sugaynaa oo keliya dowlad kale oo qayb ka noqota dagaalkan hadda si dadban ayay madaxda waddamada gaashaanbuurta naato ay qayb ay kagan yihiin dagaalka
sababtoo ah Mareykanka, Faransiiska, Ingiriiska iyo dowlado badan oo NATO ka tirsan hub noocyadiisa kala duwan ayay ku taageeraan ciidamada dowladda Ukraine. Waana qodob ka mid ah saddexda qodob ee guusha u horseeday ciidamada dowladda Ukraine tan iyo dhamaadkii bishii Agoosto maadaama magaalooyin dhowr ah ay gacanta ay ku dhigeen. Waan arki doonaa sida xaalka uu noqdo jawaabta wadamada gaashaanbuurta NATO ay ka bixiyaan codsiga madaxweynaha dowladda Ukraine iyo sidoo kale dowladda Ruushka waxyaabaha kaga diyaarsan weerar kasta oo kaga yimaada wadamada gaashaanbuurta NATO. Dalka Syria haddii aan eegno, taliska ciidamada militariga ee dalkaasi Mareykanka ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay hirgeliyeen ama ay fuliyeen laba howlgal oo aad u adag. Howlgalladaas waxaa laga fuliyay waqooyiga dalka Syria, natiijadana waxaa lagu sheegay in lagu bartilmaamay saddex xubno sare oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaas oo ay ka mid yihiin hogaamiyaal kooxda ISIS ka tirsan oo ku sugan gudaha dalkaasi Syria. ciidamada Mareykanka ayaa duqeyntani fuliyay maalintii shalay oo Khamiis ahayd, waxaana ay ka fuliyeen waqooyiga dalka Syria. Xubnaha lagu dilay waxaa la sheegay inay ahaayeen laba saraakiil oo sarsare oo hogaamiyaasha Daacish ka mid ahaa. Mid ka midna waxaa lagu magacaabay Abu Hashim al-Umayyad, lana sheegay inuu ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysa ciidamada ammaanka ee kooxdaasi Daacish. Duqeyntan waxay jawaabay u noqonaysaa hanjabaado kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyay ka soo yeeraya kooxda Daacish iyo sidoo kale bartilmaameedka saldhigyada iyo danaha muhiimka ee dowladda Mareykanka ee waqooyiga dalka Syria. Wadamada midooda Yurub kulan ayay yeesheen. Kulankaas waxa uu ka dhacay caasimadda dalka Czech, waxana la sheegay in lagu ansixiyay cunaqabateyntii sideedaad oo aad u adag oo lagu soo rogay dalkaasi Raashka, gaar ahaan dhanka shidaalka. Cunaqabateyntan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii hogaamiyaasha dalal badan oo midooda Yurub ay kulan ay ku yeesheen caasimadda dalkaasi Czech, waxaana guddiga midooda Yurub war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku sheegeen in cunaqabateyntan ay qayb ay ka tahay in la mamnuuco alaabaha kala duwan ee dalkaasi Raashka ka imaanaya ee gaaraya wadamada kale ee qaaradda Yurub. Sidoo kale waxaa la sheegay mamnuucitaankan inay qayb ay ka tahay waxyaabaha dhanka elektroniga la xiriira hubka qalabka militariga iyo arrimo kale oo dhowr ah oo dalka Raashka uu iibgeyn jiray wadamo badan oo ka tirsan qaaradda Yurub. Yurub ayaa u muuqanaysa in ay samaynayso tallaabo kasta oo cadaadis ay ku saarayso dowladdaasi Ruushka, maadaama Ruushka xilligani qaboobaha uu u muuqanayo inuu gaaskiisa uu ka jaranayo wadamo badan oo qaaradda Yurub. Tii waxaa sii dheer in la qarxiyo dhoomihii shidaalka ee dalalka Sweden iyo sidoo kale Denmark aadi jiray. Afhayeenu hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladdaasi Mario Zakharova ayaa waxay ku tilmaantay tallaabada midooda Yurub ay qaadeen in ay tahay mid gardarro ah oo lagu bartilmaameysanayo dowladda Ruushka. Zakharova waxaa kaloo shaaci ka qaaday in ay sii wadi doonaan dhammaanba wadamada qaaradda Yurub ka tirsan ee doonaya inay iibsadaan agabka kala duwan ee lagu farsameeyo gudaha dalkaasi Ruushka. Madaxweyne ku-xigeenka dowladdaasi Raashka ayaa sidoo kale sheegay tani in ay tahay cadaadis dhanka dhaqaalaha ah oo la saarayo dowladdiisa, ayna horseedi doonto cadaadis ayagana dhanka hubka iyo shidaalka oo ay saari doonaan wadamada kale ee qaaradda Yurub. arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli qaboobo daran oo qaaradda Yurub la filayo inay ka dhacaan bilaha soo socda, inay saameyn weyn ay ku yeelan doonaan wadamo badan oo qaaradda Yurub ka tirsan, kuwaas oo qaadanaya go'aanno ka dhana dowladda Ruushka. Dhinaca kale, marka la eego marka Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka ayaa maanta oo Jimcaha waxay bilaabeen dhoolatus militari iyada oo la adeegsanayo markabka xambaara diyaaradaha nukleerka ee dalkaasi Mareykanka. arrintan waxay imaanaysaa maalin kadib markii Kuuriyada Waqooyi 12 ka mid ah diyaaradaheeda dagaalka la sheegay inay ku soo dhawaadeen xuduudda Kuuriyada Koonfureed. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga ee dowladdaasi Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in dhoolatuskani militari oo ciidamada badda ay sameynayaan ay ka dhacayaan meel ka baxsan biyahooda, waxaana dhoolatuska oo maanta bilaabanayo uu ku egyahay maalinta biri oo sati ah. dhoolatuskan wuxuu imaanayaa xilli Kuuriyada Waqooyi 2 ay dhanka xeebta ama badda ay ku garaacday maalintii Khamiista oo shalay ahayd. Sidoo kalena wuxuu imaanayaa xilli la sheegay diyaaradaha dagaalka ee Kuuriyada Waqooyi inay ku soo dhawaadeen xuduudda dalka Kuuriyada Koonfureed. tani waxay u muuqanaysaa inay sii kordhinayso xiisadda ka jirta dhanka gobolka ee labada Kuuriya, Mareykanka iyo Japan u dhexaysa. Kuuriyada Waqooyi 4 ayaa ahayd markii gantaal kale la sheegay inay dul marsiisay hawada dalka Japan. Mareykanka arrintaasi ka jawaabaya mid ka mid ah maraakiibtiisa ee Ronald Reagan loogu magacdaray ayuu halkaasi u diray, waana maraakiibta xambaara diyaaradaha dagaalka ee nuclearka qaadi karaya. dhoolatuskaas ayay ka qaybgalayaan. Kuuriyada Waqooyi si weyn ayay arrintan kaga soo horjeedaa. waxaa kaloo ay si weyn ay kaga carootay booqashadii madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka ee Kuuriyada Koonfureed iyo dalka Japan.
qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Kuuriyada Koonfureedna waxaa lagu sheegay in mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan Japan, Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka ay ka wada hadleen isbeddeladii ugu dambeeyay ee dhanka gobolka maanta oo Jimcaana waxay si weyn u cambaareeyeen tallaabooyinka Kuuriyada Waqooyi ay qaadayso ninka yar ee madaxa xiiran ee hoggaamiyaha ka ah dalka Kuuriyada Waqooyina wuxuu u muuqanayaa mid aanan dhagjal qusineynin hanjabaadaha kala duwan ee ka soo yeeraya dowladahan isbahaysanaya ee sidoo weyn kaga soo horjeeda tallaabooyinkiisa iyo tijaabooyinka uu ku sameynayo gantaalada nuclearka ugu dambeyn madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ka jawaabay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin ee ku aadanaa hanjabaadaha dhanka hubka nuclearka waxa uu sheegay in isticmaalka hubka nuclearka ee dalkaasi Ukraine inay noqon doonto mid ka mid ah qataraha ugu waaweyn ee caalamka soo maray tan iyo sanadkii 1962 xilligaas oo xisad u dhaxaysa Mareykanka iyo Ruushka ee gacanka Kuuba ay ka dhacday waxaana uu ka digay suuragalnimada tan inay horseedo dhamaadka dunida Madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu shaac ka qaaday dhammaan bahanjabaadaha ka soo yeeraya madaxweynaha dawladda Ruushka in aanan kaftan loo qaadanin sidoo kalena isticmaalka hubka taatikada ee nuclearka kan biological iyo sidoo kale midka kimikada uu doonayo inuu u adeegsado dagaalada ka soconaya gudaha dalka Ukraine hanjabaadiisa waa in loo qaataa mid dhaba waana mid horseedi kareysa dhammaadka dunida waxaana ay noqonaysaa midii ugu xumeed tan iyo sanadkii 1962 ayuu yiri madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden falanqaynta siyaasadda arrimaha sirdoonka qaybtan waa naga inta qayb la